waxa uu dal miisaaniyad waxba lagu soo dirin waxa ugu dambeeyay wadadii Jabuuti Booraba oo la celiyay baa jirta oo dadka laga qarinayo oo aanu shirnay habeen hore markaan guriga madaxweyne kuleenka joognay aanu soo saarnay macawisiiradii xukuumadda dowladda aanu meeshaas soo saarnay in la celiyay wadadii ay wasiirada qaarkood aanay ogeyn waanu ka xunnahay wadadaa la celiyeyna wadadaa la celiyeyna waanu ka xunnahay haddaanu golaha wakiiladana waan la sheer garay doonaa shilbidooxna waan tashan doonaa sida sharaf dhaca iyo